madaxweynaha jamhuuriyadda Masar Cabdifataax al-Siisi ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhaweyn wanaagsan oo diiran oo kal iyo laaba u rajeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga ballaaran ee warkacayo waxaana uu xusay in booqashadani ahmiyad gaar ah u leedahay wada tashiga joogtada ah ee labada dowladood ee walaalaha ah. madaxweyne al-Siisi waxa uu sheegay in labada dhinac ee walaalaha ay ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga iyo xiriirka u dhaxeeya labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa intaba. waxa uu ka warramay in labada dal wadaagaan xiriir iyo iskaashi taariikhi ah oo baaxad weyn leh oo dhinacyo badan taabanaya. waxay ka wada heshiyeen in la dardargeliyo dadaalka adkeynta iyo horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal annaga oo u marayna shirkadaha masaarida ee Djibouti ka howlgala dhinacyada tamarta, guryaha iyo weliba wadooyinka farmasiyada. waxayna ka wada hadleen oo isku afgarteen xoojinta iskaashiga maamulka kanaalka Suez iyo maamulka marsooyinka Djibouti. madaxweynaha jamhuuriyadda Masar waxa uu ka warramay ka go'naanshaha Masar ee wax wada qabsiga Djibouti ee ku aadan taageerada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. waxaynu ka heshiinay labada dal ee kala saxeexanay kamara dhalinta rabitaanka labada dowladood ee horumarka iskaashiga iyo ka shaqaynta amuraha dan waa labada dal. waxa uu sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax al-Siisi in kulankan heerka sare ee labada dhinac iskula soo qaadeen xaaladda gobolka Bariga Afrika iyo dunida Carbeed iyo u diyaargalowga shirka madaxweynayaasha Midowga Afrika ee dhacaya Janvier sanadka soo socda 2017. madaxweynaha jamhuuriyadda Masar waxa uu sheegay inuu aad u soo dhaweynayo doorka la mahadiyay ee jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele ee adkeynta nabadgelyada. madaxweynaha jamhuuriyadda Masar waxa uu sheegay inuu aad u soo dhaweynayo doorka la mahadiyay ee jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee adkeynta nabadgelyada gobolka iyo kor u qaadida xasilloonida Bariga Afrika.